kulan casho sharafa oo habeenkii xalay loogu sameeyay hoteelka Mansour ee magaalada Burco. Dhakhaatiir kala duwan oo ka socday ururka Saaha oo ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliland ee ku nool Ameerika, kuwaas oo ka qayb galaya kulan noociisu ku cusub yahay Soomaaliland oo markii u horreysay ay marti gelisay jaamacadda weyn ee Burco. Kulankan ballaaran oo subaxnimada saaga ka furmay hoteelka Dalo waxaa goob joog ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Burco, dhakhaatiirta ururka Saaha oo isaga kala yimid dunida, isla markaana aqoon buuxda u leh caafimaadka, dhakhaatiirta gobolka, iyo ardayda caafimaadka ee jaamacadda weyn ee Burco. Kulankani oo socon doona muddo saddex cisho ayaa dhakhaatiirta Saaha ee soo gaaray magaalada Burco waxay ku soo bandhigi doonaan lagjaro kala duwan oo la xidhiidha caafimaadka iyo hababka kala duwan ee loo daweeyo xanuunada, iyagoo ka faa'iidaysan doona ardayda iyo dhakhaatiirtu. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Maxamed Yuusuf iyo Brofesor Cumar Xiis, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda weyn ee Burco, ayaa dhakhaatiirta halkaasi ku soo dhoweeyey iyagoo ka warbixiya hababka iyo sidoo kale sida uu kulankani u furmayo. Runtii farxad weyn bay tahay halkan caawa inaan idinku soo dhoweeyo dhakhaatiirta nooga timi adduunyada daafeeda kala duwan oo noo soo diyaariyey barnaamijka ah conventionka health care-ka ee saddexda maalmood ee soo socda ka socon doona magaalada. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa in aa soo xusuusateen dhammaantii waxaatiin reer Soomaaliland muddo dheer baa ka maqneydeen, waxbarashaa soo barateen, hadda markii meelaha lagu sheekaysanayey kulli waa la iswada gartay. Marka haddii aa soo xusuusateen inaad dalkiinnii iyo magaalooyinkiinnii wixii aa barateen aa khibrad iyo aqoon ku soo celisaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa. Xafladdan caawa waxa weeyaan waa get together, waa isbarasho. Dhakhaatiirtana waxay wadaan aqoon iyo khibrad iyo waayaragnimo dheer oo muddo badan ay ku shaqeynayeen. waxaan insha allahu tacala uga faa'iidaysan doonaa inaan dhakhaatiirta dalka wax ku baratay iyo kuwa dibadda wax ku bartay iyo qaabka ay uga kala shaqeeyaan meelaha ay joogaan iyo aqoonta in laysku sheergarayo laysla yimaado waxa ay iyaguna xagga markay joogaan qaabka u shaqeeyaan qaabka halkan marka waddanka la joogo looga shaqeeyo siday yihiin. aqoonta waa iskooda mid sida la sheegay, laakiin waxaa kala duwan shuruucda iyo qawaaniinta. qaar ka mid a dhakhaatiirta ururka Saaha iyagu jeedin doona lagjaradani ayaa u mahadnaqay jaamacadda weyn ee Burco iyagoo ka warbixiya qaabka lagjarada loo bixinayo iyo sida ay ardaydu uga faa'iidaysan doonaan. Thanks to the University of Burco for hosting 2020 Saaha Healthcare Conference, first time in Burco. Insha Allah, this will be the beginning of a beautiful relationship, insha Allah, bi'idhni rahman. We expect insha Allah money to come. Second, I want to thank the Saaha members who travel far to be with you today, or some of them try, and some of them will be with us virtually. Third, thank you for taking the time to join us today. My task is, in the next few minutes, is three things. Number one, to introduce you to Saaha members and what Saaha is, talk about what is the objective of this conference, what are we trying to accomplish. So first and foremost, Saaha stands for Somalilanders American Health Associations. They are health providers who came together during the COVID-19 pandemics. Waxaan ka yimi wadanka Mareykanka, magaalada North Carolina. Waxaan dhakhtar ka practice gareeya. Waxaan halkan ku joognaa dhakhaatiir badan oo ururka Saaha ama Somalilander American Health Association ka socda. Marka alxamdulillah, waxaanu halkan u nimid inaanu aqoontii halkan ay taalla oo dhakhaatiirtii iyo ardaydii iyo cilmigeed baraysaan cilmi ka weyn xagga ma yaallo. waxa halkanna keenay waxa weeyaan inaanu idinla sheer garayno oon idinla qaybsanno, bal inaad aragtaan annaguna sidaanu cilmigan ay idinkuna barateen annagunaanu barannay xaggaas sidaanu u isticmaallo wixii aynu kala faa'iidaysan karanayn kala faa'iidaysanno. laakiin aqoonteed baratan iyo taan baranay waa isku mid. Bukaanka halkaa joogiyo, bukaanka halkan joogaa isku xun bay qabaan. marka alxamdulillah, waanu dadaalaynaa, waanu urur yar baanay, laba sano iyo bar baan hadda jiraa. ilaah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadka dalkan isku xidhnaano. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.